farmaajan si lahaano hadaan xilimaanki ahay farmaajan nimba kuma doorsan waxaan codkayga siin lahaa oo waliba boqolkiiba boqol aan siin lahaa maxaa cabdullaahi farmaajo sababtu waxa weeye codkayga waxaan siin lahaa maxaa cabdullaahi farmaajo waayo dalka wax badan buu qabtay soomaaliya dhan buu soo celiyey dalkii dhan buu mideeyey dadka dalka waxa kuma hayo lacagta iyadu wuu bedelay lacagna loo keenowa laakiin lacagta iyadu noo soconaya farmaajo saasaanu ku dooranno waxaan siin lahaa labadooda ninka la yiraahdo xabiibul malaayiin maxamed cabdullaahi farmaajo ayaan siin lahaa deni ma siiyeen waana sababaynaya labada laakiin canshuurta buurtina laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado puntland inaad kula tartantiyo adoo dhaqaalihii puntland maamulaya madaxweynaheedii aad tiraahdo farmaajaan la tartamaya kaa yeeli mayno dabcan haddii aad maanta ka mid noqon lahayd baarlamaanka cusub ee federaalka ee soomaaliya yaad codkaaga siin lahayd maxamed cabdullaahi farmaajo iyo saciid cabdullaahi deni oo ka mid a labaduba musharaxiinta ugu cadcad ee ku baratamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ninka la yidhaahdaa saciid cabdullaahi deni waxay soo yihiin waxay kala yihiin habeen iyo maalin marka waxaan codkayga siin lahaa dee nasiib wanaag kama mid ahay maanta laakiin waxaan codkayga siin lahaa oo weliba boqolkiiba boqol aan siin lahaa maxaa cabdullaahi farmaajo sababtu waxa weeye habeen iyo maalin bay kala yihiin ninka la yidhaahdo siciidna anigu waaba ka walwalsanahayba oo kolay ma aaminsanay inuu wax ka soo helayo meesha la yidhahdo muqdisho inuu wax ka soo helayo ma aaminsan laakiin wadnaha farta waxaan kaga hayaa inuu puntland ku soo noqdo isaga oo maaratay ku soo hungoobay xagga marka waa maxay sababta aad deni aad ugu diday codkaaga inaad siisay hadii deni walaale sadar muuqna waa su-aal ma doone waxa weeye waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey baarlamaankii puntland waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey maxaan kuu sheegay isimadii dhaqanka waxaad ula jeeday qaabka ula dhaqmayey magaalo xeebeedkii boosaaso ganacsiga oo weliga dhibaata aan ka dhicin waxaad u jeeday qaabka ula dhaqmayey ee guddoonkii baarlamaanka ka horreeyey waxaasoo dhan baad u jeeday marka ummadda soomaaliyeed maanta waxay ka dhiregsan tahay saciid cabdullaahi deni iyo xukunkiisa tijaabana waxa ugu filan intii yareed oo puntland oo hadda maamulay waxaan siin lahaa ma simeena cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi dooratay oo aad ku siin lahaa codka waxaan ku doortay waa daacad daalinku la dagaalamaa musuqmaasuqu la dagaalamaa muslimiinta xidhan buu gargaaraa agoomuhu wax siiyaa nin daacada oo soomaaliya kor geyn kara wey farmaajaan siin lahaanu haddaan xildhibaankii ahay farmaajo ninba kuma doorsani waayo dalku horumar buu gaarayaa nimcuu gaarayaa barwaaquu gaarayaa nin daacada oo weliya oo muslina oo muumina wey codkayga cabdullaahi deni ma siiyeene waxaan siin lahaa farmaajaan siin lahaawaxaan ku siin lahaa wuxuu noo muujiyey haykal dowladnimo buu noo muujiyey waa nin danta dadka iyo dalka iyo diinta ka shaqaynahaya mabdiisu yahay ninna waxa weeye danayste shisheeyo raba inuu dalka soo geliyo oo dalku uu diin iyo dad iyo midna dan aan kalahayn ma doonayno marka ninkaas waxaanu codaynaynaa anagu cabdullaahi farnaajo baanu codaynaynaa cabdullaahi maxaa cabdullaahi farnaajo maxamed cabdullaahi farnaajo sababta aad dani uga soo horjeesatay maxay waxaan ugu diiday puntland meesha uu ka marahayo iyo soomaaliya oo dhanba sababtu ay tahay kenya iyo imaaraadka wuu isagu la haystaa la shaqeeyaa dantooda uu danaynayaa dandal iyo daddad iyo diin iyo midna ma danaynayo marka codkaygu waa iska cadyahay haddii aan xildhibaan ahaan lahaa ninkaan siin lahaa waxaan siin lahaa maxamed cabdullaahi farmaajo maxay tahay sababta aad ku dooratay aad ku siin lahayd maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan ku dooranayaa sababo badan waa nin garanaya soomaaliya waxa ay mudan tahay iyo waxa ay leedahay dunida wuxuu la leeyahay iyo wuxuu ka leeyahayna garanaya ma ahan nin luqunta u hoorsanaya nin dhiggiisa waddan dhiggiis ah adduunkuna waxaa ka dhexeeya wada noolaansho abni mid dhaqaale mid siyaasadeed dadku ay naga leeyihiin nin u dhagan nugul ma aha inuu caash u lulo sidaa daaradeed baan ku siinaya haddii aan su-aashaad i weydiisay ka jawaabaan waxaan codkayga siin lahaa xurmad le maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ummadda soomaaliya aad ku siin lahayd oo aad ku doortay waxaan ku siin lahaa afartii sano shantii sano ugu dambeysay uu dalka hogaaminayay wuxuu u horseeday barwaaqo iyo bashbash buu u horseeday wax la taaban karo madaxweynaha qabtay weeye ilaa iyo siyaad barre kadib oo laba soddonkii sano oo dowladdeenu burbursanay intii ka dambeysay iyo dowlad iskii cabdullaahi yuusuf wixii ka dambeeyey madaxweyneyaashii soo maray waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa oo ugu waxqabadka fiicnaa ugu wadanisanaa oo dalka soo mar u ahaa sababta aadani aad uga soo horjeesatay inaad codkaaga siisid bal maxay tahay
دني ومدحوني بنتلان دني ومدحوني بنتلان حدنا وحنا كفر سلمى إنه بدلان جذه هذه هو جاميو بنتلان وحنا نقولها إن التسجال قبل حدنا قبل الله مكان سعر برا بعد ذلك كتيرة شلال كتنجي وح مرة يا كلمة هذا تربعتين دولار يشين ربعتين دولار سعر برا يشدك علينا وح كينية رعت شن سومالي هاي بدنا توجي برلمانك وقت هنا سدنا سومالي بعيري قدومي هنا يب استافك سنة ولا يي وحياه برضو بابي وحوه جامين كرحبة يا راتي ما تشدو باقنا هالكم وقدر يا وحن ربع نقول باق يا دني وباق يا مشرح ذات هاي هذا كل جاية ودق على هاي جاي استعم إمارات هقوة أماكنها هقوة تقرب دوار ألف بقوة هذا كل جاية نكأنا لا ترتنتي ودق على هاي كل ترتنتي لكن عشور تبورتنا لا يقعد يو دق على لا يقعد بنتلان إنا كل ترتنتي هذا دق عليه بنتلان معموله يوم الحين هذي أدرى الفرمات أنا ترتنيا كاي يرمينه نين الدلك أباهن نين الدلك أباهن مركانو نينك الدلك أباهن عودك سسينها وأنا فرماتشو حاك الدورة تي فرماتشو عودك أكوسين لا سابتو أتني هنكيس كواد وحوي إن أوكسا هنكيس كواد وحنا وش يجي إنه يجي إن أو فرماتشو فيل الصومالي كسارو ما هنكيس إنه نقدر مدحوينه دل يدته جامين كرا سابت عاكو دورتي فرماتشو محايد سابت عاكو دورتي دلك عاو باحن سابت عايز بدل بوسمي سومالي ماشا اي تاقني دي ماشا او هدا ومرسين ايو لاس بربر ليه كراما انت هاسو سنانا وانوسو تاقنين دلك هاد سومالي دون هوري وحي اقو ماهما هذي نيوال باحن كيسو انتو ليه هاي بيهي بديسو ليكتا واحن سين لها لبضو دا نكل ايرا هدو حبيب الملايين محمد عبد الله فرماتشا ايان سين لها دني مسيين وانا سببين هيا لبضو دا وحن نكسي وحن ها وسببين هيا وحن كده ارتي نين كسي نين وديدة وحوى مع عبد الله فرماتشا وانين اذاب له وانين انا وحوى شخص بيرسونال اتاك اونلاين او اونلاين معناها شخص قاس انا نو لدر رهيا ونهر مرك اذا مدي دقاله امنجي وحوى الب horumariyay tii waxa salaam ha cabdulla farmaato waayo dalku wax badan buu qabtay Soomaaliya dhan buu soo celiyay dalkii dhan buu mideeyay dadii dalka xukumaa lacagteedu wuu bedelay lacagna loo keenowa laakiin lacagteedu noo soo celinaya farmaato saasaan ku dooranay adkii waan seen lahaa cabdulla farmaato waxaan ku taageeray waxyaaladan buu Soomaaliya qabtay waxa kamid waa macnaha artiba maanta dhameystay 12 Afriil baa ahayd ciidanka iyo wixii la soo bandhigay waa garanaysan Soomaaliya awoodeeda waa macnaha inay soo muuqatay waxyaalo badan sida kiyo kale macnaha uu fiixay cadawga dhan buu aad u riixay oo kale Soomaaliya aad u taagayaa waa ninka kaliya ma taqaan qarnimada ku jiro oo isla maanta Soomaaliya duu ku soo baxo waxay isku taagaysaa lugaheedo adduunka la tartamaysaa walaal waa dhawahay codkayga waxaan seenayaa maxamed cabdullaahi farmaajo hadalada farmaajo waxaan ku doortay waxa qabadka uu qabtay oo cad baan ku doortay Soomaaliya qaran ka dhigo oo sidii Soomaaliya looga adeegan jiray buu hor istaagay waxaad ku garanaysaa maanta oo uu madaxweyne 6 sano 5 sano u lahaa 4 sano u lahaa iyo sanadkii lixaad oo socda u joogay hal san daqad kama dhisan kuwii la midka ahaa oo raisul wasaaraha hadda uu magacaabay yahay waa aragtay dhulkii militaryga soo boobay iyo waxa musuqmaasuqa jira marka Soomaaliya nin ka dhisi karaaba maanta waxa weeye niman waxba ka dooneyn energy ku bixinaya sidii Soomaaliya Soomaaliya noqon lahayd